waxay maanta ay ku saabsan tahay khudbadeenu qiso cajiib ah oo inaga mudan inaan wax ku qaadano. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kownkan aynu ku noolnahay wuxuu ugu talagalay ibtilaa in la isku imtixaano si Allah subxaanahu wa ta'aala dadka ugu soo kala muujiyo ka ilaahay nicmadiisa ku mahadnaqaya ee ku sabraya wixii soo gaaray iyaka ka aan ku mahadnaqaa inay nicmada ilaahay dafiraaya labada ilaahay subxaanahu wa ta'aala si uu kala saaro ayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ummadan uu imtixaamaya. Nabigu sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa qisooyin fara badan buu uga warrami jiray oo uu ku tarbeedaynaya ummadiisa si ay wax ugu qaataan. Waxaa nabigu sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay saddex nin oo reer bani israa'iil ah, mid baras ku dhacay oo jirkii wada cadaada oo diirkii ka qaadmo ka tegey, dadkuna ay ka didayaan ay qurunsanayaan, midna madaxa xanuun kaga dhacay, timuhu ay ka daadanayaan macadaali ka macal ur leh oo ay ummaddu ka yaacayso, timihiina ay ka daateen, midna way dhabeelay. Malag baa ilaahay u soo diray suuradda aadamaha uu isaga soo dhigay, qof buu isaga soo dhigay. Waxa uu ku yidhi kii baras ku dhacay war maxaa doonaysaa, wuxuu yidhi waxaan doonayaa jir wanaagsan oo uu iga tago waxa dadku ay ugu qurunsanayaan ayaan doonayaa. Waa uu masaxay, malagii baa masaxay, ilaahay buu bariyey, faybuu noqday, jirkiisii saxdahaa baa soo noqday. Wuxuu yidhi xoolo maxaad u baahan tahay, wuxuu yidhi hal geel baan u baahanahay. Hal dhalaysaa ilaahay weydiiyo, hal dhalaysaa la siiyey oo foola. Wuxuu yidhi taana ilaahay ha ku barakeeyo, iska tag. Kii madaxu xanuunaya timuu ka daateen ayuu u yimi, waayo aqracu maaha bidaar keliya maaha, waa xanuun timuu ay ka daadanayaan oo ur leh. Waxa uu yidhi maxaad doonaysaa, wuxuu yidhi timo wanaagsan oo qurux badan iyo waxaan qurunkay dadku ugu qurunsanayaan inuu iga tago. Madaxiiba u masaxo uu bogsaday, timina waa u soo baxeen, timo qurux badan baa u soo baxay. Wuxuu yidhi xoolo maxaad rabtaa, waxa uu yidhi lo. Sacbu ilaahay u baryo sacbaa loo keenay foolax. Wuxuu yidhi taana ilaahay aan ku barakeeya kaxayso. Malagu waxa uu yimi ninkii indhaha lahaa, waxa uu ku yidhi maxaad doonaysaa, wuxuu yidhi waxaan doonayaa ilaahay in araggaygii la soo celiyo oo aan dadka aan arko oo wax kale arkaa baan doonayaa. Indhihii uu ka masaxo araggii baa soo noqday. Xoola maxaad doonaysaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ari, neef ari oo dhalay ilaahay u baryey, ilaahay baa siiyey laxmarkaa dhalaysa oo dhow. Wuxuu yidhi taa ilaahay aan ku barakeeyo. Mid walba ilaahay uu barakeeyey, mid wuxuu yeeshay xoolo geel aad u fara badan oo waa didhan qarinaya, kiiladana saasoo kale loo badan badan bii ilaahay siiyey, kii aliga ali ciidda ka badan bii ilaahay siiyey. Mid walba ilaahay qani buu ka dhigay. Malagii baa u yimi oo suuraddii mid walba isu ekaysiiyey. Kii baras lahaa waxaa yimi malagii oo baras leh oo faqiir oo aan waxba haysan, wuxuu yidhi wariya ahe war waxaan kaa doonayaa neef maanta. Wuxuu yidhi ilaahay mooyaane dabeetana adiga wax kale ma haystee, sahayda way iga godoo, nin musaafira maan ahay, waxaan kaa doonayaa neef geel ahoon jidka ku sii maro. Waliba waxaan kugu weydiisanayaa ilaahay jirkaa quruxda badan ku siiyey. Wuxuu yidhi inuu alxuquuqu kathiira, war xuquuqu way fara badantay, waxuu ku helay maa iska soconayo. Waxa uu ku yidhi war waxa laga yaaba waxaabaad moodaa inaan ku garanayee, miyaad ahayn kii barasta lahaa ee faqiirka ahaa in waxba haysan ee ilaahay xoolaan u siiyey? Warniyo xoolahan weligiiyo waanu soo kala dhexli jirnay, war weligiiba tijaar baan ahayn annaga, weligiiyo faqiir noqonayba. Aabayaashay iyo awowyaashay baanu ka soo dhaxalnay xoolahan. Wuxuu yidhi haddaad been sheegaysa saad ahayd, ilaahay kugu celiyo. Barasta way soo noqotay, xoolihiina ilaahay uu ka qaaday, sidiisiba ku noqday. Kii madaxu xanuunaya buu yimi, waxa uu ku yidhi war bal waxaan doonayaa maanta musaafir baan ahay, sahaydina waa iga godaye, ilaahay baan leeyahay dabeetana adiga eh maanta waxaan doonayaa neef aan jidka ku sii maro. Intii laybu ku yidhi wuxuu yidhi xuquuqdu way fara badan tahay, waxba ku heli maayo. Waliba waxa uu ku yidhi waxaa kugu weydiistay ilaahay xanuun kaa kaxeeyey, timaha wanaagsan ku siiyey. Markaasuu yidhi war yahay xuquuqdu way fara badan tahay, war miyaad faqiirkii ahayn buu yidhi. Markaa madaxu qurmeyntumuu ka daateen
ee faqiirka ahaa ar xoolahan waligeey baan soo kala dhaxli jiray buu dhinayo wuxuu hadaad been sheegaysay siyaada Ilaahay kugu celiyo isagana sidii Ilaahay ka dhiga xanuunkii madaxa ku soo noqday xoolina waa laga qaaday ki ariga haystimo u yimi ee indhaalaha waxa wariniyo maanta in safaraan waa musaafir ah Ilaahay baan haystaa dabeetana adiga wixii aad ugu tiri kareysay ugu tar sahayday waa iga goday neefaan doonaya maanta aan jirka ku sii maro isagoo aan dhalaab u yimi markaas oo aan waxba arkayn buu iska dhigay waxa wari ninkii indhaalaha qad kuntu acma waruuxana ha nin indhaala farada Allahu ilayya basari ilaahay baa indhaa isu celiyay faqiir baan ahaa ilaahay baa xoolaysiiyay ilaah baan ku dhaartay maanta waxaad i weydiisatay kugu dhibi maayo fakhud maashita wadac maashita waxaad doonto xoolaha ka qaadan neef maaha in aan liyaana inta doontana kaxayso inta aad doontana ka tag khiyaarka maanta adiga leh wuxuu dhaniyo xoolahaaga hayso waa la idin imtixaamay adiga iyo labadaadii saaxib adiga ilaahay raali buu ka noqday labadaadii saaxibna ilaahay wuu calooday labadii nin ay magaraansan nicmadii ilaahay dafiray ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu calooday waxaanu eegaynaa marka hadaba cibarka aynu ka qaadanayno iyo fawaaideyna ugu jira xadiidka nabigu sallallahu alayhi wa sallam uu ino sheegay ilaahay baa la laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab waxa ugu sugan qisaskooda nabi ilaahay sii marku ka warramayay iyo walaaladii wax waxay ku qaataan kuwa caqliga leh marka qisada la ino sheegayo waxa la doonayaa inaynu wax ku qaadano oo aynu iska ilaalino kuwii hore ay waxaas ku dhaceen dariiqa ay mareen dariiqooda aynaan marin markaas ka ilaalino horta ibtilaag iyo imtixaanka tokoobaad ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaan buu ugu talagalay in la isku imtixaamo faqri baa lagu imtixaamaya ghaninima iyo xoolaha lagu imtixaamaya labaduba waa imtixaan waa la eegayaa sidaad yeesho waana sunnadii ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaanka ilaahay baa leeyahay xasib annaasu an yudruku an yaquulu aamanna wa hum la yuftanuun dadku waxay moodayaan in la isii tagayo in la imtixaamin walaqad fatanna alladina min qablihim falyaclamanna allahu alladina sadaquu wala yaclamanna alkaadibiin kuwii horena waana imtixaanay beenaalaha iyo runlaha waanu kala saarinaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ninka shaakirka ah ee nicmada ilaahay ku mahadnaqaya iyo ka dafiraya ee beenaalaha dadka waanu kala muujinayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa imtixaan ka horta nabiguna sallallahu alayhi wa sallam waxa la weydiiyey dadka ayaa ugu imtixaan darana wuxuu leeyahay anbiya thumma salihun anbiyada iyo dadka waa wanaagsan baa ugu imtixaan badan dabatana fal amthal fal amthal dabatana sidoo kale iimaan weeyihiin baa loo kala imtixaamaya waayo nabigu muxuu tilmaamay balaayada iyo musiibadu kama suuleysa qofka muuminka ah xataa yamshi cala alardi walaysa calayhi khadiya ilaa arlada uu soconayo isagoo bilaa dembiya waa lagu imtixaamaya amba maalka lagu faqri baa lagu imtixaamaya amba xanuuno amba caruurta amba dhibaato marka waxa la eegaya qofka saabirka iyo qof kale talabaad inuu ka faa'iideysanayna waxa weeye malaa'igtu iyo acmaasha ay qabtaan iyo inay awood leeyihiin dadka inay soo ekaysiiyaan waayo malagani markii horena isagoo qofka buu yimoonina markii dambana mid walba suuradiisi ugu yimid isagoo barasle mid isagoo bidaar loo madaxu timo ka daateen oo xanuunayo mid isagoo andhalab uu yimid markaa awoodaana ilaahay baa subxaana wa tacaala sii kolba sida la amro ayay markaa sameynayaan waa khalqi ilaahay u abuuray oo aan ilaahay caasiin oo daaca iyo cibaado waligood ku jiro ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya qodobka saddexaad inuu ka faa'iideysanayna waxa weeye nicmada ilaahay ina siiyay way fara badan tahay Sufyaan ibn Uyayna nin baa weyna cabanaya oo faqri iyo dhibaato iyo wax ka cabanaya waxa uu horyaahe iyo xaaladu ku sugnaa wuxuu bal waxad ka warantaa maanta in dhaha hadii 100,000 oo dinaar ma siisanaysa labada indhood aad ku arkayso maanta 100,000 oo dinaar lagu dhaada siiso qaado labada indhood laga qaado miyeelisa laabuur bal gamaca ka waran ma siisanay buur bal cagaha ka waran ma siisanay buur bal wuxuu yiri hadaba waa yahay nicmooyinka ilaahay intaad faqriga aad ka cabanayso bal nicmooyinka ilaahay uu ku siiyay eeg ee faraha badan faqriga ma eegina bal waxaan ilaahay kugu manaystay ciidda ka badan si ilaahay leeyahay inta cuddu nicmata allah la tuxsuha nicmada ilaahay hadaa
استرادان تريا كوي ميسان وفي أنفسكم أفلا تبصرون نفهنا عبراء وقصهم إيا نعمة فكرة الدول إيه إلهي سبحانه وتعالى وقصه عافماتك لحادك إنت أصول نعمة تريك رعينين أي أهل سبحانه وتعالى وقصه لذلك النبي وحولي حتى دوني سن نعمة إلهي إن أبداكرة تقييمه هذا وحال أركتا قوة مبتلين تلا امتحامي أك marka san dibo wulujiray alxamdulillah ilaahay caafani mimma ibtilaa kabi ilaahay baa mahad leh waxa uu kugu imtixaanayaga caafimaad kaga sii waxa lagu leeyahay ka hooseeyo eeg oo ka sareeyo eeg taas xaqiiqda naxmada ilaahay aad xaqiiqin marka aad garato naxmada ilaahay ku sii qodobka afraad waxa runtii ka faasinay bay'adu atharka iyo raadka ay ku laadeen meesha qofku ku nool yahay waayo rag saddex nin wuxuu ku noolaa bay'geel iyo hawshana geel buu weydiistay midna labo weydiistay midna ari geel ayay tarunti waxa annagu ku tilmaamay asxaabul ibil inay yihiin dadka qalbiga adag ee hawsha badan marka nin waliba wixii munaasib ah isku ahaa weydiistay marka dambe runtii wayna arkayna oo tawaadu ciininkii in dhaala aanay fiiro iska ari weydiistay ilaahayna waa u barakeeyay kuwa kala runtii geel iyo kibir iyo waxba galay dabatan waa kuwa ilaahay subxaanahu wa ta'ala nicmada imtixaanka ku dhacay marka qodob ka shaqaynaynu ka faa'iideysanayna waxa weeye nicmada Ilaahay ku siiyo ku mahadnaqda waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay ku daayo nicmada oo laga qaadin oo ay ku joogto oo lagu siyaadiyo waayo ninkii dhaalaha wixii uu ku shukriyay aragisi baaqibo aha xuniisi baaqibo u noqdeen labadii kale nicmadii Ilaahay bay dafireen oo ay beeniyeen xoolina waa laga qaaday xanuun kulo ku soo noqday markaa Ilaahayna muxuu leeyahay la in shakartum la azidannakum hada mahad naqdan walidi kordhiya walidi kordhinaya laba arimood baa laga doonayaa nicmadu ilaahay ku siiyay hada doonaysa inay ku joogto ko ilaahay ugu mahad naq ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu mahad naq ilaaliyo ha ku maganaasa meel ilaahay ku yiri mooya mari mooya meel kale ha marin israafka iyo ka ilaali oo nicmada ilaahay ku siiyay ilaali oo ku mahad naq oo xaqi ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo ku lahaa ee masaakiintu ay ku lahaayeen ee ilaahay waajibiyay si oo wax ka bixi ilaa xoolahaadu ma lihiin maalka ilaahay baa lahayd ilaahay baa ku siiyay maadiga ale oo xoolaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo lagu imtixaamaya sida ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo tilmaamay in nabiga ilaahay sallallahu alayhi wasallam ilaahay subxaanahu wa ta'aala markii arshigii loo keenay Balqiis maxaa u yiri waxa uu leeyahay hada min fadli rabbi li yabluwani tani waa ilaahay dheeraadkiisi waa si lagu imtixaamo ashkur am akfur ina ilaahay kum mahad noqo iyo ina nicmada ilaahay ka gaaloobo markaas ilaahay wuxuu leeyahay waman shakara fa ina ma yashkuru li nafsi qofka mahad naqa naftiisa buu mahad naqa waman kafara waman kafara fa ina allah fa ina rabbi ghaniyyun kariim ilaahay subhanahu wa ta'ala kuma baahna marka qisada saar runtii lagu filan ilaahay leeyahay wala in kafartum inna adhabi la shadiid hadaan nicmada ilaahay ku shukri waydana ka kafur ka gaalowdan oo kufr nicma samaysan adhabki ilaahay waa u diran yahay waxa kale inuu ka faa'iideysanayna oo qisada qodobka lixaada waxa ay noogu soo runtii nafaha aadamaha juxuudka iyo kibirka ku jira iyo isla weynida bal ninkana shalay tola baras buu lahaa faqiir buu ahaa madaxa urayo timi ka daateen oo faqiir buu ahaa maanta wuxuu leeyahay waligeeba xoolaha waanu saasaan ahaa saasaan ahaan jirro xoolaha iska lahaan jirno waxaan ahay reer hantii la yaalabaan ahay waxaas oo kale waxa daweeyay uun iimaanu baa lagu daweeyay xanuunada kibirka iyo waxaas qofka ilaahay rumayntiisa iyo amal wanaagsan iyo ilaahay oo suru lagu baa lagu daweeyay dawo ma laha kibirku nabiga wuxuu raacay ilaahay dhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin inta in lagu kibir haday qalbiga kaaga jirto jannada gali maysid markaa qodobka toddobaad waxa weey qofka nicmooyinka ku mahadnaqa ee faqorada wax siiya ilaahay wuu kordhiyaa xoolo way sii kordhaan waynu muxuu yiri maadnaqata sadaqatu min maali sadaqadu xoolaha ma yareyso wallahi ilaahay wuu kugu siyaadinaya waxaad bixiso wama anfaqtum min shay min wama anfaqtum min shay fa huwa yukhlifu wa huwa khayrul raziqin wixii aad bixisan ilaahay baa bedelkeeda keenaya ilaahay yiri oo ilaahay baa dadmid wax saaqad ilaahay baa ugu khayr badan ilaahay saaqad ilaahay baa ina siiya waana loo barakeeya qofka laakiin ku bakhilay bixin waaya waxa naftiisa runtii uu u bandhigay nicmada inuu waayo oo ilaahay uu ka qaado oo ilaahay uu caroodo marka waxa la yidhi nicmada oo diido in ka aad ku shukri waydo aadada ilaahay bay soo jiidanaysaa wixii oo magaraansa waxa keenaysa inaad guuldareysato adduunka iyo aakhiraba karamka wixii oo bixisood ku mahadnaqdo aadada ilaahay bay ka kaxaynaysaa iyo masaa'ibka
إلهي برهالي قلنسا عرضوا واحد كان سنسا حمو يا على حن شذي بخلوا وروح كان سنة يا حمو يا على إلهي سبحانه وتعالى كم عالق بعين وروح إلهي كسيه كم هذا هوا يراضاني مركب أنت كم هذا نقلاد إلى شطه أي إلهي كسيه دنيا نعمون كلاه في ربنا شكر إلى سبحانه وتعالى على بظنه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما تعيش هاي برشدة حفتك قرآنك كريمك فرصة يا تشانس أد كبرة مويدي هذا بوحن كوهيا دكسي وقت الله يا وقت يا تشانس أيسو أد كبرنا أيسو برشدة حفتك قرآنك كريمك علوم الشريعة الإسلامك ومدرسة القرآن أونلاين أي كتب عن معلمين أقون الله هذا بعد دون أيسو كل حرير تلفون كشاشة ذي كم مغلا بلنتين وان إنه كفايدة سنو دكسي مدرسة القرآن أونلاين.